محمد عبد النور جيرو دكتور فنح qof waa uu ka badan yahay marka lagu sheego CV-giisa shakhsiyadeed waase dhakhtarka neerfaha sida uu isugu camiray aniga nin waxa aan ku shaqaysanahay xirfadiisa dokumenti u haystaa دكتور فرح ودكتورك انت بدن arrintiisa aad matana baraha bulshada u qabsatay marka aan saas leenahay dilalka iyo qaraxyaha iyo waxyaalaha matana la fuliyay loo eegay sidoo kale waxa loo haystay maha salaad in ninkan gacan saar matana ay lahaayeen isla markaana uu diiday in la maxkamadeeyo in muuqaal laga dubo intaba laakiin baraha bulshada markii arrinta ay qabsatay dadka Soomaaliyeed ay ogaadeen xaaladdu ay adkaatay waxay noqotay in arrinta daah laga qaado isla markaana Dr. Farax maxkamadeyntiisa si toos ah loo qabto isla markaana baraha bulshada lala wadaago waliba iyadoo maqal iyo muuqaal ah dokumentiga waa dokumentiga koowaad ee waxbarashada iyo dokumentiga labaad ee waxbarashada meelihii aan ka soo shaqeynay isbitaaladii aan ka shaqeynay xamar way ku yaaliin shahaadooyinkii aniga aan jaamacadaha anigu ugu waxbartay digriga koowaad ee waxbarashada jaamacadda kulliyadda Medicine-ka jaamacadda Uganda iyo digriga labaad ee kulliyadda cilmiga neurology-ga There is no person of the name of Muhammad Abdinur Abdullahi has been ever submitted. معناها مجا على يراه محمد عبدنور مجرى ولقد لما ديوان قلنا مجا عصفوت. سواء كل جامعة وحيل هذا هاي ما بجرب فكرتي General Medicine and Surgery إيوه إن محوها علمي النرفها أي بحس فكرتي هذا كمان مد أهبا. waxaase kaaga sii daran inuu samaystay ID-ga shaqaalaha rayidka oo jaga ahaan ku daabacan madaxa qaybta kormeerka iyo qiimeynta cudurka HIV/AIDS ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada lama kala xigay ayaan laga badsan ayuu lugta ku soo mariyay deegaano badan isagoo oo jawaabaha bukaanadii uu qaabilay ku dabaqay Google search mudana gudoomiye aniga inaan dhakhtar ahay 2016 meelihii aan ka soo shaqeeyay dadkii aan la soo shaqeeyay dokumentigayga 2016 waxaan ka soo shaqeeyay magaalada Baardheere 2017 ilaa 2022 waxaan ka shaqeynayay magaalada Muqdisho Baydhabo Kismaayo Xudur iyo magaalada Balxaawo hadda halkan waxay kula wadaagi doonaa muuqaal arrintaas ku saabsan oo Dr. Fanax uu ku sharxayo dhakhtarnimadiisii iyo waayihiisii waxyaalihii uu soo qabtay iyo qaabka nimankaasi ugu adeegay muuqaalka asxaabtiina la wadaaga waa mahadsantihiin haddii aan ku bilowno Dr. Fanax waa dhakhtarka ay arrintiisa matana aad ku shareetay kadib markii la soo bandhigay muuqaallo Dr. Fanax oo qiranayo in matana uu ka dambeeyay qaraxyo taas marka waxay keentay in mahasalaad oo la sheegay in ninkaasi uu doonayay in qaab hoose uu la tacaamulo arrinta markii social media ay qabsatay in dawladana ay arrinta shaaca ka qaaday isla markaan hadda Dr. Fanax la soo bandhigay isagoo la maxkamadeynayo dhakhtarka waa dooday wuxuu taagan yahay aniga shahaadooyinka aan wato iyo xirfadda aan ku shaqaysanayay inta waa wax sax ah wax ma taqaanay xataa fake ma aha laakiin dibka wuxuu ka imaaday jaamacadda uu sheegtay uu ka soo qaatay dokumentiga Uganda ku taalay markii dawladda ay dalbatay Uganda waxay tiri magacan iyo shahaadadan waligaana ma arag anaga ma taqaanay ma aan bixin taas marka waxay keentay in arrinta iyada ninka wuxuu sheegay waxba ka jirin sidoo kale ka soo sheegay in goob badan caafimaad oo ka howlgalay inay jireen 2016 ilaa iyo hadda oo uu sheegay in ku soo shaqeeyay Baardheere ka soo shaqeeyay Maxamed Balxaawe oo ka soo shaqeeyay Muqdisho iyo meelo badan oo matana dalka kamid ah inuu ka shaqeeyay iyo Baydhabo oo waliba xarumo caafimaad matana dhamaan inta badan ay ku lahaayeen isaga iyo xaaskiisa isaga iyo waliba dad kale oo maxaasna ay kulay shaqo wadaag ay ahaayeen taas marka waxay keentay shaki ah in ninkan waxa su'aalaha la weydiinayay isbitaalka markaa la xayeysiinayay dadkii mataqaana caafimaadka u tagay waa dhakhtar neerfo iyo mataqaana ninkan yuu ahaa dad badan ma soo booqanay haddana aqoontii mataqaana ma lahayn marka waxaad garan kartaa sida dalkeena waayan dambe ugu badan tahay dadka aan aqoonta aan lahayn ee haddana iska xoogsanayo mataqaana darajada ee dhakhtarnimo iska qaatay qaarkoodna darajooyin kala fara badan markaan ay qaadanayaan haddaba Dr. Fanax waxaa lagu eedeeyay in horta uu ka beesheegay marka hore in waxbarashadiisa u horeysayba laba waxaa asana lagu soo eedeeyay in uu wada shaqeyn inuu la lahaa kooxaha al-shabaab sidoo kalena inuu dilal badan matana inuu geystay oo isaga matana uu qayb ka fuliyay sida Garsbaalley matana iyo meelo badan oo ay ka mid tahay Beledweyne tii matana lagu dilay xildhibaan Aamino iyo kuwa kale oo fara badan ayaa matana yaa la sheegay in uu qayb uu ka ahaa markaana uu wax ka fuliyay bal marka hore muuqaalka qaybahan dambe idana ila daawo Muhammad Abdinur Abdullahi has been ever submitted
micnaha magaca la yiraahdo maxamed cabdinuur ma jiro weligeed lama diiwaan gelin magacaas qof wato sidoo kale jaamacaddu waxay leedahay maba jiraba faculty ah general medicine and surgery iyo in muxuu ahaa cilmiga neerfaha ay bixiso facultiyadeeda kama mid ahaba waxaase kaaga sii daran inuu samaystay ID-ga shaqaalaha rayidka oo jaga ahaan ku daabacan madaxa qaybta kormeerka iyo qiimeynta cudurka HIV/AIDS ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada lama kala xigay ayaan laga badsan ayuu lugta ku soo mariyay deegaano badan isagoo oo jawaabaha bukaanadii uu qaabilay ku dabaqay Google search mudana gudoomiye aniga inaan dhakhtar ahay 2016 meelihii aan ka soo shaqeeyay dadkii aan la soo shaqeeyay dokumentigeyga 2016 waxaan ka soo shaqeeyay magaalada Baardheere 2017 ilaa 2022 waxaan ka shaqeynayay magaalada Muqdisho Baydhabo Kismaayo Xudur iyo magaalada Baladxaawo Baydhabo aan aniga iyo gabar xaaskeyga isbitaal ka furanay magaalada Baladxaawo oo aniga iyo niman kale isbitaal ka furanay Kismaayo oo aan isbitaal Xaawo Cabdi oo aan campaign u tagay iyo magaalada Xudur oo sidaas oo kale aan campaign u tagay haba la yaabina markana waa gaashaale militariga ka tirsan tuuta ciidan iyo darajo ayuuba haysta sababta u samaystay waxay ahayd inaan ku imaado maxkamadda anigoo u doodayo ninkii militariga ah waxaasi oo dhan waa jilliin ay u soo martay sanadahan waxba laga weydiin ilaa 2009 ayuu al-shabaab ka soo tirsanaa markaas uu kaga biiray Beledweyne Hiiraan fulinta weerarada iyo qaraxyada kooxda argagixisada ah ayuu noloshiisa ugu badan ku qaatay sanadihiisii argagixisay ee Muqdisho waxa uu howlo farsamo iyo fulin ku lahaa qaraxyo ka dhacay agagaarka isgoyska Jubba maqaaxiyada danyar ay lahaayeen waana July 2021 iyo Agosto 19 isla sanadkaasi qaabkii mataan nimankaasi uu la shaqeynayay maalmahan dambe waxa mataqaanay aad u soo badanay dalkeena in qofkii wax uu aqoon u lahayn inuu sheegto samarkaana aqoonta iyada uu ku faano uu dhahmeel baan ku gaaraya qalina uu sameyn kari mataan u dhawaan sameynaya riwaayada badan mataan waa laga sameeyay dawooyin faaga in la keeno cuntooyin faaga in la keeno waxaas oo dhan balse tan iyo markaa dawlad ay noo timid ee waagi hore mataan dawlad aan dalka uu ahaa kumeel gaar baa la soo maray laakiin inta wixii ka dambeeyay iyadoo kuwana ay jiraan hadana la dagaal xooggan ba mataan yaa socdo taas marka waxay keeni kartaa in wax badan laga qabto waxyaabihii horay dadka mataqaanay loogu sireeyay ama qofku wuxuusan aqoon u lahayn uu sheegan jiray Dr. Fanax aan u soo noqono marka Dr. Fanax waxaa lagu eedeynaya dilalkaas kala duwan ee hadda mataqaanay horay loo soo sheegay qaraxyaha iyo baakis kugu jiro isagoo oo huwan magac caafimaad inuu huwan yahay waayo qofka dhakhtarka ah cidna mataqaanay kama shakinayso waayo markii qof soo dhaawacmo meeshii la keeni lahaa weeye markii qof xanuunsan yahay meeshii la geyn lahaa weeye qofkan maadaama uu caafimaad u ka shaqeynayo community-ga iyo bini'aadamnimadana mataqaanay aad bay mataqaanay ugu dheer tahay saas daraadeed marka in magacaas intuu soo hogtay hadda mataqaanay ku qaraabanayo waxa ay keentay in kala shaki iyo kala irdhow iyo mataqaanay iyay keentay waana midda hadda keentay in ninkaasi la maxkamadayo la soo taago xaaladana sida ay tahay mataqaan la qiimeeyo kadibna la ogaado meesha mataqaan xukunkiisa waxa uu noqon doono balse hadda maxkamadiisa maanta waa la dhageystay isagana wuxuu ku hadlay mataqaan waa la dhageystay sidoo kale mataqaan qareenadiisana mataqaan way hadleen iyo wixii meesha dhamaantood marka xaalku hadda waxaad garan kartaa marka in awal waxay ahayd baasha way qarsooneed waxa la doonay in si hoose lagu dhameeyo laakiin hadda ma soconayso oo waxay markii baraha bulshada baasha ay qabsatay oo dadka dhan la wada qeyliyay in hadda shaaca laga qaaday oo hadda telefishinna mataqaanay toos looga sii deynayo xaaladda mataqaan lala socdo meesha ay marayso marka wayna arki doonaa insha Allah annagana halkan baan kula wadaagi doonaa muuqaalada sheer gareeya asxaabteena wadaag